calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kombeelka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo 4 khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii laga cabsanaayo oo soo baxay kusimaha xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa gabi ahaanba ka soo horjeestay in la banaan baxo isla markaasina sabab la yaab leh ugu dhigay banaan baxyada asigoona tusaale u soo qaatay buuxa 19 si kastaba ha ahaatee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka si rasmi ah isku hor istaageyso banaan bax jumcaha la qorsheeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhamaaday maxamed xuseen roble ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khataraha cudurka caabuqa 19 oo soo laba kacleeyay ra'iisul wasaare roble oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa yiri fariinteeda waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan idinka codsanayaa in aad taxaddar muujisaan oo ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka caabuqa 19 ee safmareenka waxa uu kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay raacaan tallaabooyinka hay'adaha caafimaadka si aan nafteena qoyskeena iyo guud ahaan dadkeena uga badbaadino xanuunka safmareenka fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadku bixinayaan sida faradhaqashada kala fogaanshaha xirnaashaha maaskarada ama afxirka in qofka isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka isu imaatinada iyo kulamada waaweyn sida banaanbaxyada waaweyn ayuu ula jeedaa filla Soomaaliya ayaa markan fariin culus u soo dhiibtay marmarsiyo xoogan ka dhigaysa sidii loo baajin lahaa banaanbaxyada jumcaha soo socda ra'iisul wasaaraha ayaa ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada in ay kaalintooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan caabuqa 19 waxa uuna cadeeyay in dawladda qaadi doonta tallaabooyin lagu xakameynayo xanuunka halista ahi musharaxiinta mucaaradka ay soo hanjabeen isla markaasina sheegeen inay lagama maarmaan tahay inay qabanayaan kulamo waaweyn oo isku imaatinka ahi hase ahaatee adduunka intiisa kale waa ay ka dhacdaa iyadoo qof walba afxirkiisa wato ayuu banaanbax dhigayaa maraykanka oo sida weyn loogu baaba'ay ayaa ayagoo dadka afxirashada wataan ayay banaanbax dhigayaan hase ahaatee marmarsiyo ma u ahaan doontaa roble in uu caabuqa 19 ku marmarsiyooda isla markaasina ay joojiyaan banaanbaxyada lagu dhawaaqay dhinaca kale wasiirkii maamul goboleed ugu horreeyey oo si weyn u taageeray banaanbaxa la filayo inay jimcaha ka dhacaan magaalada muqdisho wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in la qabto banaanbax ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka ahi kaas oo madaxda dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn faqi ayaa sheegay in aysan waxba ku jabnayn in taageerayaasha musharaxiinta ay afkaartooda u soo bandhigaan si nabad ahi musharaxiinta madaxtinimada dalka maalin kasta waa banaanbaxaan maxaa ku jaban in xeerada la weyneeyo oo taageerayaashooduna ay kala soo qayb galaan iyagoo si amni ahay ku qabsanaya ayuu yiri axmed faqi qoraalka faqi ayaa intaas ku daraya sidoo kale waxaa banaanbaxayo aan tiro lahayn qabsada madaxweynaha iyo taageerayaashiisa iyadoo halku dhigyo soo bandhigo fanaanado sawiradiisana ay ku daabacan yihiin sidoo kale calanka soomaaliya ee gobolka banaadir ay daljirka daasoon ku xiran yihiin ayay soo bandhigaan waxa uu sheegay in dastuurka dalka uu fasaxayo in banaanbaxyo nabadgelyo ahay muwaadiniinta ay qabsan karaan maalin walba ciid ma ahan madaxtooyaduna meel lagu sii waarayo ma ahan sida cid walba ay ogsoon tahay berrito marka bannaanka la tago xuquuqda maanta aad diido aadna ma helaysid marka inta ay la eg tahay xurriyadda iyo xuquuqda muwaadinka ee aad bixiso maanta ayaa noqonaya kaydka aad berri akoonkaada gashato musharaxiinta maanta dalbanaya banaanbaxyada berrito waxa u taala in aysan isku dayin diidmo xuquuqda ay u bukaan waqtigan la joogo ama ay dalbanayaan ayuu yiri faqi banaanbaxa ay iclaamiyeen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa hadal hayn badan ka abuuray magaalada muqdisho waxaana su'aalo badan la gelinayaa habka ay u suurta galayso in la qabto iyo waxa ka dhalan kara halkaasi dad badan ayaa qaba in la dhigo banaanbaxa halka dadka qaarna ay ka soo horjeedaan iyagoo ku doodaya in caqabad loo banaanbaxo aysan jirin oo dowladdu aysan diidanayn in la aado doorasho xalaal ahi dhinaca kale xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo ka mid ahay mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan soo laba kacleynta cudurka safmareenka caabuqa 19 islamarkaasina fariin culus u diray ex wasiirkii hore arrimaha amniga ee soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed oo horey u soo noqday wasiirka amniga gudaha ayaa ka dalbaday wasaaradda caafimaadka inay waajib ka dhigto xirashada maaskaraha si loo xakameeyo fidista cudurka safmareenka caabuqa 19 oo soomaaliya kusoo laba kacleeyay si loo xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19 waa in wasaaradda caafimaadka ay khasab ka dhigto xirashada maaskaraha ayuu yiri wasiirkii hore amniga soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in dowladda federaalka ee soomaaliya looga baahan yahay
in karantiisho dhammaan dadka ka soo safra UK maadaama Soomaaliya aysan xilligaani la tacaali karin nooca cudurka ee ku faafaya dalkaasi. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya madaxweyne Farmaajo cadaadiska la kulmay beeshiisa Mareexan sidoo kale wakiilkii la taliyaha madaxweyne Farmaajo laga soo eriyey shirkii ka socda magaalada Baydhabo kadib markii halkaasi jaajus ahaan ugu dirsaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ahi uu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wuxuu wajahayaa cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya beesha ama bulshada uu ka soo jeedo. Sida ay caddaynayaan xogaha la helay, beesha Farmaajo ayaa ka gadoodsan in uu fulin waayey ballanqaadkiisa ahaa in ay xulista wakiilada ku matala baarlamaanka ay u madax bannaan doonaan arrintaasi uu shirarkii u dambeeyey oo ku dooday madaxweyne Farmaajo isla markaasina halkaasi lagu soo kala tagay maadaama uu halkaasi la tagay rabitaanka beeshiisa. Farmaajo ayaa gacan yarihiisa gaarka ah ahna shaqsiga labaad ee ugu awoodda badan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa Cabdullaahi Aadan kulan Jiis Mareexan wuxuu shalay u diray gobolkaasi Gedo. Master kulan Jiis Mareexan oo wakiilka ah Farmaajo ayaa la shiriya odayaasha dhaqanka iyo madaxda degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee wakhtiga ka dhammaaday daabacsan ajendaha waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa in ay ogolaadaan natiijada shirka guddiga farsamo ee ka socda Baydhabo. Shirkaasi maalintii labaad ku galay caasimadda ku meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobada ayida iyo soo jeedinadii shirkii dhuusama reeb afar ee xeerinayay in Jubbaland ay maamul u magacaawdo garbahaaray doorashada baarlamaanka ka dhacayso. Dowladda federaalka ahi ayaa haatan magacowday guddoomiyaha garbahaaray kaas oo Jubbaland ay xustay in aysan la shaqayn karin. Farmaajo ayaa horay uga dhagay arrinta gobolka Gedo taasoo sabab u noqotay in khilaafka doorashada uu sii cuslaado isla markaasina uu sii daba dheeraado. Garbahaaray waa deegaan doorashada labaad ee lagu soo xulayo mudanayaasha Jubbaland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo oo Kismaayo ay tahay deegaan doorashada koowaad. Heshiiskii 17-dii Sebtembar ayaana qeexaya in maamul kasta uu yeesho laba deegaan doorasho isla markaasina Jubbaland ayaa yeelatay Kismaayo iyo Garbahaaray. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo xilligiisa dhacay ayaa ilaa iminka ku dheggan in beeshiisa ay maamusho gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, wakiilka Farmaajo ee doorashooyinka oo xalay laga saaray shirkii Baydhabo kadib markii halkaasi jaajuus ahaan loogu dhex arkay. Wararka aan ka helayno shirka guddiyada dowladda federaalkii dowlad goboleedyada ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xalay laga saaray Cabdi Cali Raage oo ahla taliyaha sii hayaha xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday. Cabdi Cali Raage ayaa shalay gelinkii dambe ka soo muuqday furitaanka kulanka taasi oo abuurtay su'aalo badan maadaama uusan ka mid ahayn xubnaha 14-ka ahaa ee guddiyada farsamo ee soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble. Labada xubnood ee uu Roble magacaabay inay matalaan ama u matalaan dowladda federaalka ayaa kala ah wasiirka dastuurka xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji. Sidaas daraaddeed, lama yaqaano waxa shirka dhex keenay Cabdi Cali Raage mar unba warbaahinta lagu arkay dadkii guddiyadii halkaasi joogana marna yaabeen. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa jaajuus ahaan halkaas ugu dirsaday. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen calansida media, xalay ayaa qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee ka socda dowlad goboleedyada qaargood waxay dood ka keeneen in Cabdi Cali Raage shirka qayb ka noqdo ayaga oo dalbaday inuu ka baxo, taasi oo ay ku guuleysteen lagana saaray shirka Cabdi Cali Raage. Dhinaca kale, xubnaha guddiga ayaa xalay shir guddoon u doortay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, taasi oo la filayay maadaama xubnaha guddiyada marka laga reebo wakiilka Puntland iyo Jubbaland ay daabacsan yihiin dowladda federaalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada daabacsan dowladda ayaa xalay kulan la qaatay guddiga isagoo ku dhiirageliyey inay natiijo wax ku ool ahi ka soo saaraan shirkaasi. Cali Raage waa laga saaray, la taliyihii Farmaajo waa laga saaray, jaajuuskii madaxweyne Farmaajo u qaabilsanaa halkaasi dibad joog ayuu ka yahay shirkaasi. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka iyo tabashooyinka doorashooyinka Puntland oo la magacaabay xubnaha sare ee guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray liiska xubnaha guddiyada xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
xubnahani guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee la magacaabay ayaa ka kooban 9 xubnood waxaana guddoomiye loogu dhigay Guuleed Saalax Barre xubnaha guddigan ayaa waxa ay shaqadooda tahay xalka gaarista hadii uu dhaco muran la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland iyada oo maanta xubnaha sare ee guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ay guddigan ansixiyeen calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.